gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ayaa maanta kulan uu la yeeshay saxafiyiinta Soomaaliland ka howlgala ayaa waxa uu ku naqdiyay hadalkii dhawaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaheyn Axmed ee ku saabsanaa in ay jiraan saxafiyeen dhaqaale lacageed ka qaata dawladda Soomaaliya isla markaana Soomaaliland ka howlgala tirada saxafiyintaasi oo wasiirku uu ku tilmaamay 30 saxafi isla markaana uu la yeeshay kulan laba maalmood soconayay ayaa waxa uu gudoomiyay Cirro tilmaamay in hadalkaasi uu ahaa mid ay ka xun yihiin xisbi ahaan isla markaana ay tahay mid aan loo baahnayn in xukuumadihii kala dambeeyay ee xisbiga kulmiye inay saxaafadda u geystaan caburin iyo cagajugleyn hadalkii gudoomiye Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxa ka mid ahaa oo xisbigu taageersan yahay madax bannaanida saxaafadda Soomaaliland ee ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland madax bannaanidaana uu garab taagan yahay inay helaan saxaafaddu saxaafadda madax bannaanideeda waxaan u taageersanahay inay dhaliili karaan xisbiga wadani haddii uu khaladaad sameeyo ama la toosinayo sidoo kalena xisaabta qaranka iyo xukuumadda runtii waxaan ka xunnahay habdhaqankii xukuumaddu muujisay muddooyinkii ugu dambeeyey ama xukuumadii kala dambeeyey ee kulmiyey gaar ahaan ay kula kacday saxaafadda madaxa bannaan haddii tacadi tahay haddii xarig tahay intii hore waaba soo dhaafto maanta qarandumis bay ku eedaysay saxaafaddii berigii hore xisbiga wadani bay rayin jirtay xukuumaddu iyada wax raada weyday 100 jeer ama waraaqo beena samaysay ama joornaal wax ku qortay arrintaa eedaasna ay soo jeedisay xukuumaddu saxafiyiinta ama saxaafadda Soomaaliland ee madaxa bannaan runtii aad iyo aad baan uga xunnahay iyadoo wax cadayna soo saarin ama aan soo bandhigin waxaan ognahay duruufta qallafsan ay ku shaqeyso saxaafaddu Soomaaliland saxaafaddu waxay ka soo bilowday stencil la rogo iyo waraaqo ee fora maantana halkii maraysa waynu ognahay jamhuuriyo taalka soo fadhido halkii soo bilowday waynu ognahay saxaafaddu waxa Soomaaliland u keentay magaca ay maanta haysato iyada u keentay waxay kaga duwantahay Soomaaliya iyada u keentay adduunku inuu kusoo dhiirado oo ay magac yeelato saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliland ka mas-uulahay waasayasheedii waxay ugu abaal gudday xukuumaddan maanta joogta waa ognahay maanta waxaan idinku yeernay inaynu iska wareysano duruufu ha qalastan ay ku shaqeysaan waanu ka xunnahay eedayntaa la in soo jeediyey waa idinka tacsiyadeynaynaa